degmada qansax dheere ee gobolka bay muddooyinkii u dambeeyey waxay ahayd mid ka xiran hawada iyo sidoo kale dhulka wafdi uu hoggaaminayay wasiirka amniga gudaha maamulka koonfur galbeed xasan xuseen maxamed eeley ayaa markii ugu horreysay muddo 19 sannadood oo uu xirnaa garoonka diyaaradaha ee qansax dheere maanta dib u furay diyaarad nooca qaada rakaab ayaa maanta cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee qansax dheere shacabka degmadaas ku dhaqan ayaana farxad ka muujiyey dadaalka ay sameeyeen mas-uuliyiinta maamulka koonfur galbeed soomaaliya ugu horreeyay wasiirka amniga oo ku dhiiraday isaga iyo wafdi uu hoggaaminayo in markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee soomaaliya qansax dheere ay ku dhiiradaan iyagoo saaran diyaarad rayid ah xasan xuseen maxamed eele wasiirka amniga dowladda koonfur galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muhiimadda ugu weyn ay u yimaadeen qansax dheere inay tahay in indhaha caalamka iyo sidoo kale dadka danaynaya arrimaha degmadan inay indhahooda ay ku soo jeediyaan qansax dheere oo uu sheegay in la ilaaway muddona ay ahayd mid go'doonsan wuxuuna sheegay in dadka ugu badan ee ka soo qaxay degmooyinka gobollada baay iyo bakool ay ka yimaadeen degmadan maadaama ay ahayd mid cakiran oo inta badan dhaqdhaqaaqa ganacsiga uusan ka jirin oo ay ka xirneed hawo iyo dhul dhammaan dadkii ku qayb qaaday hoolowusbii garoonka ka furma fadi eed iyo eedaan ka mahadnagaan wale kale ahayn aan mahadnagaanee saaxiibadaan etoobiya oo gaalamuhiin ku qaaday sidii naftiis garoonka ka furma fadi gaalamuhiin ku qaaday joon aan mahadnagaan wale kale aan mahadnagaanee dhammaan ciidamada koonfur galbeed oo ku sugan deegaanka qasdheer aan mahadnagaan insha allahu tacaala garoonka furinyo ilaahay idin jee wale rajeena hadda wale ku dambooyin iyo dhibaatada iyo go'doonka ku bato dadkii ku qaxay bay dhaweejee aan qaxayna inay dib aan ka nagadaan yaa rajeena eed iyeeda aan ka mahadnagaana maamulka degmada wale kale aan mahadnagaana dhammaan dadkii hooligaas ku qayb qaaday insha allahu farxad dartiya walgeeka eed aan faraxsigna maadaama garoonka cusubnahay marka inkoreyti unu ku degni naftaan eed aan faraxsigna insha allahu tacaala wale rajeena ummadda dhammaantee inay dhibka ku bato cadowga ah shabaab ee argagixisadan ee laku adkaada ilaahay idin jee aadan cabdi qooqan guddoomiyaha degmada qansax dheere ee gobolka bay ayaa sheegay in maanta ay u tahay maalin taariikhi ee dadka reer qansax dheere isagoo u mahadceliyay mas-uuliyiinta koonfur galbeed oo ugu horreeyay madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirka amniga iyo xubnaha wafdiga qaybta ka ahaa dadkii mas-uuliyiinta ahay ku qayb qaaday aan mahadnagaan waa inu suurtagelin doonaa manaha garoonkan furitaan shay in gulshidan masaakiinta ay tahay dhibaataysnaayti muddada manaha 8 xillahayti in gargaar haadeero ay adoo samafalka dowladda koonfur galbeed iyo cid kasta oo daneeyaasa un iyo international waa ilanaa garoonkii degmada qasdheere furinyi waa ina la furay geeka 29kii galiyay taliyaha ciidamada booliska gaarka ee maamulka koonfur galbeed sheene macalin noor iyo sidoo kale xildhibaan cabdishakuur oo ka mid ah guddiga amniga baarlamaanka koonfur galbeed ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey dhismaha cusub iyo dibad dayactirka lagu sameeyey garoonka diyaaradda ee qansax dheere runtii walinin hataa farxadeedan wiin runtii garoomo oo aan ku liididaan laka dego haayo walilana garoonkan garoon caalamiya laka dego kor waaye baadama muddu shilinaay dadka oo maan arday oo hay-adaha iyo maanaha dabshay iyo saraakiishi iyo wasiirka amniga beedan maasiyiin una guddiga amniga baarlamaanka dareerna ama xildhibaanahana ciidamadu iyo tayadiyo iyo awoodiyo iyo degmada furitaanshee ayaan ku qayb galnay inid degmada hay-ado hilaabti horan la hadalnay hatana aan diyaar garoobaan guddoomiyaha degmada aan mahadnagaana ini garoonkii diyaarado furiyey oo qaso dheer haayo sidiiyana sakuuridiyey ciidamo laka hadlaayo koroon xoogan iyadaan magmahadsantay furitaanka iyo dib u dayactirka garoonka diyaaradaha qansax dheere waxa uu imaanayaa xilli maamulka koonfur galbeed uu ku dadaalayo inuu dib u dhiso kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta degmooyinka maamulka uu ku arrimiyo maanta ayayna uga duwan tahay qansax dheere maalmo horay u soo maray maxamed cabdicasiis salaad tv ga iyo raadio s b c qansax dheere